بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا ليك قالي ان جعل اي كوين يوتيوب شانل كيف سبيتش اي قف البفيد وكان غارو لما انت كل جديد الكي ولا ليك قالي هو حن كسر وين اس ام راغ دار يوتيوب شانل دار فيسبوك انت طبعا اصحابي الى سو دوي اصحاب قالي انو عصوب كوسب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيتش انو مقلدين برامج انو حن كوسبين ولا لكي كان بلاش الصوماليات حديات شانل كان كوسب تايم فيد وكان يا فيد وري يعني انو لا هي داونيسو وحن كعسنا دارك لين ادوادو سبسكرايب patanka wa taabato insha Allah diilaadmo sidoo kale aad beelka furato si aad videos badan aad muhiim ah oo runtii ku caawin doona wax badan information badan oo aad rabtan aad keen karayso ama su'aal laga soo weydiin karayso en aad keen karayso insha Allah diilaadmo aad heli doonto hadii Allah inmo sidaas salaamad waxaan ku cusanay asxaabey in is video si share kale sala garisan comment ini rabtan dad yeesan wax talaamo tusala ama xitaa su'aal aad qabtan insha Allah diilaadmo waxaan sudayd doonaa inaan ka jawaabo su'aalina inta karankayga wada ilaaha iskale laakiin inta karankayga bin Allah kariim ana hil mamnuu aan la kareysa waayna la kareysa aliyad waxa iga caawinaysa ama nooga caawinaysa anigu waayo adiga xitaa channelka aad subscribe ka ku tahay ama aad rabto information la soo dhigo inuu koro oo macnaheedu waxa la aradas ka baxo walaalka qofka duusan xaasid ahayn walaalkiis uu ku farxa een hormarkiis okay atahabti qaliin insha Allah diilaad muharaba caawin aan ka hadlo laba arin aan ka hadlo oo qusayda laba group oo dadkii la socda guud ahaan labada arin waxay isku yihiin siyaasadda wadanka Mareykanka dawladda wadanka Mareykanka informationada wadanka Mareykanka laakiin dadku siyaabo kala duwan ayay calaashaan ay u xiseenayaan tusaale ahaan dadka labada group waxay kala yihiin oo ay labada su'aalood kala ama labada arimood ay kala qusayaan waxa waa dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mareykanka iyo dadka Soomaaliyeed ee jooga ama ku nool wadanka Mareykanka banaankiisa tusaale ahaan raba inuu wadanka Mareykanka imaadaan ama macnaheedu waxa la and fiisa hor u heystay Donald Trump ka xayiray oo ayuu expire heesto iyo ku hadda process ku sii damaanay waxa soo dhan ay isugu jiraan kuwana waxa waaye waa dad benefit sugayaal ah ama macnaheedu waxa la dhaqaale doona oo checks iyo waxna casraadina insha Allah diilaad labada arimood ba waan isku day doonaa inaan ka fargareyno intii karankeena hadaan ku hormaro group-ka wadanka Mareykanka ku nool ee dhaqaale doonka ah een si aad u xusantii waxa jiray laba waxa la soo diray laba check ama laba lacag oo dawladda Mareykanka bixisay ayaa jirtay oo ahayd wad mar waxay ahayd 1200 oo 2020 and below we said iyo 601 and dadka Mareykanka ay qaateen okay hadaba 600 oo hadda dhawaan la qaatay oo qofkiiba 600 ahayd qofkiiba caruur hadii aad leedahay min 600 ahayd and dadka waa weyn 600 ahayd and markii hore waxa laga rabay 1200 ayaa laga rabay and qoloyinkan Republicanka ayaa hor fadhiistay oo diiday qoloyinka Democratska soo propose gareey Bernie Sanders nilayra oo aha oo la tartamay Joe Biden and xisbi leefalkii ama xisbi leefaladi xisbiyada markii laga soo baxay ciyaaraha sirreerka markii laga soo baxay intaan doorashada weyn la tagin ayaa macnaheedu waxa la hayaa ninkii la tartamay Bernie Sanders oo dagii madaxa hadaa insha Allah diilaad masuulkiis meelana soo saari doonaa and odagaas ayaa soo propose gareey waliba wuxuu propose gareey wax lacag waxa laga rabay 2000 and 2000 iyo ayada qof walba la siinayo caruurta la siinayo qof kasta 2000 la siinayo dadku uga samaynta baxaan een waxaan socdaa iyo dhibaatooyin socdaa oo dadku noloshoodu u maareeyaan oo kredit isaga bixiyaan oo dadku aysan calaashaan waayo dad badan ayaa shaqooyinkii weynaa dad badan ayaa macnaheedu waxa la hayay een kredit iska bixi karin dad badan ayaa guriga aan ku dhacaysaa dad badan ayaa homeless noqday dad badan ayaa shaqo la'aan marka 2000 gaasin qof walba la siiyay laakiin xulooyinka Republicanka Donald Trump een marka laga reebo Donald Trump wuxuu arintan qofka kaliya Republican oo ku waafaqsanaa ayuu waha waxaan ugu waafaqsanahay xisbigiisa ayuu la dagaalamay maadaama ay la safan waayeen doorashadii kadib sadex sano doorashada markii laga bediyay qoloyin badan een oo ugu horeeyay ninka afayeenku ah sanadka oo Republican la ah ninka la yiraahdo Donald Trump een way ka soo horjeesteen oo waxay dhahayaan calaashaan markii uu kiisas badan maxkamadda geeyay oo wadankii oo dhan waalay ayuu waxay dhahayaan inuu saarno soconayso marka maadaama asoo ayaga ku xumeynayo uu Democratski een 2000 oo ay soo dhigeen ama 2000 ay soo propose gareen oo ku raacsanaa asagoo waliba shuruudo ka dhigaya in loo aqoonsado doorashadii ama natiijadii doorashada mid la musuqmaasuqay oo investigation la sameeyo ayuu asaguna kula gorgortamay markii gorgortankii way diideen ee qoloyinkaana sanadka ay heystaan mood marka wixii ayaa isku calaqmay 600 ayaa calaashaan markii la sameeyay ee wadahadalo dheeraad la sameeyay ee gorgortan dheeraad la sameeyay 600 xitaa half ma aha waxa ay rabeen marka waxay ballan qaadeen qoloyinka Democratska oo Joe Biden madaxweynaha hadda la doortay iyo ka soo jeeda inay bixin doonaan $2,000 markii uu madaxweynaha cusub yimaado een macnaheedu waxa lahaa ay imaato een macnaheedu waxa lahaa ayna qaataan kontrolka sanadka ay qaataan hadana arintaas waxay dib ugu noqdo laba aqal ayaa jira Mareykanka oo baarlamaanka midna waa waxay dhahaan in congress midna waxa dhigaa senate congresska waxaa heesto majority-ga ama aqlabiyadda waxaa heesto een Democratska ayaa heesto senate-kan waxaa heesto Republican-ka ayaa heesto markasta marka kuwii heesta mid kamid ah ayaa madaxa ah asaga ayaa go'aan iska gaara haddii waxa loo codeynayo ilaa saalo kale wuxuu iska leeyahay ma loo codeynayo markaas ayaga dhan kiiska meeshaas uu ku burburayaa marka
hadda waxa la isku heystay state church ayaa isku heystay church waxa waa laba sanad oo kasoo baxda in sanadka ayaa isku heystaan do congresska waa in ka sheekada amir hala hada congresska already democratska ayaa heystay majority ga wani ba dad badan ay ku heystaan marka congresska isku ma heysto sanadka waa meesha ay ka jirtay loolanka aadka u baan oo ka jiray marka een qoloyinka democratska ee Joe Biden iyo groupkiisana waxay heysteen 48 and Donald Trump iyo groupkiisana waxay heysteen 50 ay heysteen marka aqlabiyada ay gaahsto laba qof ayay dheeraayeen marka waxa jirtay laba kursi oo ka banaaneed Georgia oo lagu dagaalamay waxa la doortaan malanjeedu waxa lagu dhawaaqay maalin ka hor ayaa lagu dhawaaqay labadiiba waxa qaatay democratska marka taas waxay ku noqdeen 50-50 madaxweynaha ku xigeenka uu daraa madaxweynaha ku xigeenkuna waa democrat 51 sidaas ay ku noqonaya okay marka senate ku waa 100 madaxweynaha ku xigeenka marka lagu daro waa 50 waxa 101 soo ma waa 101 soo ma marka sidaas ayay aqlabiyadu ku heystaan marka lagu daro madaxweynaha ku xigeenka marka labadii aqalba waxay ka dhigantaa hadda ayaga ayaa heysta waxay rabaan in meel marinaya sharciga rabaan ay intii soo propose kareeyaan ayay calashaan ay ansixinayaan madaxweynihiina waa ayagii madaxweynaha u sii gudbinayaan marka processku waxa waaye aqalada ayaa sharciga marka hore kasoo dooda kadib waa lasoo ansixiyaa cod loo qaadaa marka sharciyada lasoo ansixiyo madaxweynaha ayaa loo geeyaa madaxweynaha door feeto ayuu adeegsadaa oo codka fito ayuu saaraa oo saas uu ku kansalaa oo ayagu dib ugu celiya ama kansali kare ama uu saxiixaa oo saas uu ku meel mariya marka hadda waxa waaye labadii aqal ayaga ayaa haysto sharcigii waa lasoo meel marinayaa kadibna madaxweynihi ayaa saxiixa marka waxay ka dhigantaha dhowaan in dadka mareykanka ku nool ay filan doonaan canshuur bixiyaasha inay filan doonaan lacagtaas $2,000 ah haddii aysan de sababtoo waxyaabihii ay ballan qaadeen oo Georgia lagu doortay ayay ka mid ah madaxweynaha hadda la doortay aan weli xafiiska la wareegin waxyaabihii markuu dadkaas u ololeynayo waayo aad iyo ugu ololeeyay waan u baahanahay iyo labadaas waxaan ballan qaadayaa $2,000 aad iyo aad iyo aad waxay ugu ololeeyeen ayay ka mid ah okay marka insha allah hadii aan wixii kasoo baxna waan arki doonaa insha allah hadii aan dad qaar ayaa waxay soo weydiinayaan hadda Donald Trump iyo xaaladiisa iyo usheeda kusantii Twitter-ka waa laga xiray hadda asaga dhan ayaa waxaaba laga dhigayaaba waa la isolate gareynaa waayo waxaad ogtihiin dad banaan baxayaal oo asaga taageersan inay ku duuleen baarlamaanka Capitol Hill aqalka la yidhaahdo ama macnaha maxaa la dhismaha la yidhaahdo oo baarlamaanka ku shiraan oo sharciyad ku dejiyaan waddanka Mareykanka meesha looga taliya runtii taageerayaashiida ku duulee Twitter-kana asaguna wuxuu kusoo qoray inuu dadkaas jecel yahay marka asaga wixii aan lagu haystaa waxaa la leeyahay dadkii u kiciyey dadkii oo macnaha maxaa lahaa meeshii waddanka Mareykanka looga talinayo dhan ayuu calashan dadkii inuu ku duulaan uu ku dhiirigeliyey wax kiisas aad u farbaan ayaa lagu haystaa isaguna hadda asagaaba halis ku jiraba waayo waxaa leeyahay waa la halis kale ma aha oo halis ma aha macnaha maxaa lahaa security maaha laakiin in maxkamad la soo saaro in macnaha maxaa lahaa la suu gareeyo asagaaba hadda gacma ku ganbada twitterkii laga xiray oo dadka kula hadli jiray oo 80 million iyo wax ka badan ay ku xirnaayeen ninkii asagaaba hadda gacma ku ganbada waxaa leeyahay hadda security-ga ama macnaha la code-ka nuclear-ka laga qaado dadka qaar ay waxay leeyihiin soo jeedinaya hadda caawa NATO talisa Congresska oo ah Democratska qoloyinkan afyeenka u ah ayaa waxay soo saartay digniin ayay soo saartay asaga digniintu waxay sidee ama is caasil ama kalsoonida lagaala noqonaya ilaa hadda waxay isku ogtahay inay majority haysato inkastoo aysan weli majority haysan laakiin haddana qolo asaga qoloyin asaga groupkiisa ka tirsan ayaa ay u agtahay inay ku taageeraan afan soo marka hadda asagaa digniin loo soo saaray waxa leeyahay calaashan sharci kamida sharciyada waddanka Mareykanka oo ah madaxweynaha hadii uu arrin kriisnimo sameeyo in macnaha maxaa lahaa ay kulihiisa wasiiradu inta shiraan ay meesha ka saari karaan ayaa jira sidoo kale waxa leeyahay marka hadda dhowr option la siinayaa isacaasil wasiirada ayaa meesha ka saari doona iyo kalsoonida baarlamaanka ayaa noqonaya marka arrintiisu aad ayuu adag tahay marka waxay ogtahay haddii la dacweeyo adiguna danka ka dacwey karto ayuu egtahay ama waxaan gelayaa arrintii kale ee macnaha xaalada dadka banaanka jooga fiisiyaalka expire ka haysta ee fiisiyaasha macnaha xaalada hadda doonaya dadka horta ee fiisiyaasha expire ka ah ama interview intay xeleen laga baajiyey iyo waxaas oo la sameeyey waxaad u baahan tahay inaad adiguna case-kaaga aad ka qayb qaadato oo macnaha maxaa lahay aad arrintan dhinaca ka yaacdo waxaad u baahan tahay haddii la dacweeyo Donald Trump oo maxkamadaha laga dacweeyey inaad dankaaga dacwadda ka qayb qaadato siyaabo badan aad uga qayb qaadan karto ayaa jira waxaa jira looyaro caan ah oo la yaqaano oo macnaha maxaa lahay insha allah haddii aad linkiska aan idiin soo keeni doono oo ku sugi kareeya dowladda dadka fiisiyaashooda xaq u lahaa ee fiisiyaashii haystay oo loo diiday inay waddanka Mareykanka imaadaan dadku lacag ayay isku darsanayaan saas ayay kusuu gareynayaan ayagoo banaanka jooguli marka saasay xiriir kula yeeshaan looyarada ama waxaad samayn kartaa qof waddanka Mareykanka gudihiisa jooga oo aad taqaano ayaad dhihi kartaa ila xiriir processka adiga igal magaciiga meesha ku qor saxiix petitionka oo macnaha maxaa lahaa magaciiga ku qor okay
waxa badan waa sameey kartaa jir marka dadkii waday dadkoodu loo tiiday oo intay fiisay dadkoodu u helaan u dacwoodeen fiisiin la siiyay haddana doon jiraan ka xayiro kale wadanka bareen gudiisa ka dacwoodi karaan waxa badan ayaa jira en maxaa isbedel ah oo la fili karaa dhawaan ayaa meesha taal waxa la fili karaa doon jiraan maxaa leeyahay hadda dhawaan jobeyden wuxuu sheegay si aan marar badan ku soo celiyay maalinta koowaad xafiiska yimaada wixii doonald trump xayiraad ahaa wadamada saaray oo dhan horta inuu ka takhalusi doono meesha ka saari doono waayo digreeta madaxweynaha ayay ahaayeen wax oo baarlamaanadu ay soo saxeen ma ahayn aqalka baarlamaanku wuxuu soo ansixiyo oo sharciyo oo soo sameeyo oo dowladda madaxweynaha u gudbiyo oo madaxweynuhu saxiixo waa sharci keliya waxaa lagu qaadi karaa in baarlamaanka mar labaad soo maraan oo laga hadlo laga doodo oo baarlamaanka qayb kamida motion keeno laakiin wax digreeta madaxweyne digreeta madaxweyne ayaa lagu qaadi karaa marka wuxuu yidhi maalinta koowaad ee aan xaafiiska imaado waxaas oo dhan waan qaadayaa laakiin meesha waxaa taala asiga ruuxiisu wuxuu aada ugu dhegan yahay kontrolka cudurkan hadda faafay ayuu ku dhegan yahay marka waxaa laga yaabaa asiga ruuxiisa inay siyaasadiisa saameyn ku yaalato oo saameynta ku yaalanaysa waxay tahay adigaaba kontroleysa madadkaad nagu soo fasaxaysa inuu ka cabsado oo haddana yidhaahdo bal horta dib ayaan dhigayaa in si guud dadka adduunyada ka imaanayo dhan waxaa leeyahay sidoo kale lockdown oo kale inay dhacdaa macquula sida ingiriiska oo kale la sameeyey oo dadka dhan la kala xayiro oo macnaha maxaa laha la yihahdo guryaha ku nagaada oo ay dowladdu sharci ka dhigto oo la yihahdo dadka la xayiro la yihahdo guryaha kama soo bixi kartaan ama magaalo ma aadi kartaan ama safar dheer ma geli kartaan marka haddii taasu dhacdana lockdown wadanka hadii la geliyo flightskii iyo wixii haddaysan la joojin ba waa la yarayn doonaa marka waxyaaba badan ayaa dhici kara oo la filan karaa marka labadaas dhinac ayay ka taagan tahay dadka waxay leeyihin caashaan waxaa macquula in isaga maadaama uu rabo inuu cudurkan xakameeyo dhankii cudurka xakameyntiisa waa intaas keliya hadda wax laga cabsanaa lakin waxaa la ogyahay haddaysan taasu jirin oo optionkaas uusan jirin oo macnaha maxaa lahay aan laga cabsan taas waxa kale inuu maalinta ugu horeysa ama maalinta xigta adiga toban koo maalin isbuuca ugu horreeya inuu meesha ka bixi doonto xayiraada okay dad badan fiisiyaal haystay ayaa jira sidaan ii sheegay ama haddii kaa expire garowday waaba kaa expire garowday lakin hadday aysan kaa expire garoobin marka ugu horeysa ayaad kusoo bixi kartaa insha allah hadii laadno lakiin haddii kaa expire garowday waa inaad meel kastoo lagu dacweynaya donald trump aad ka qayb qaadataa waayo dowladda maraykanka lagu dacweynaya waayo haddii donald trump la dacweeyey macnuhu wuxuu ka dhigay joe biden aad dacweeyey dowladda maraykanka sharcigeeda saas ayuu dhigaya haddii aad dowladda maraykanka sharcigeeda la dacweynayo ama la suugareynayo ama la maxkamadeynayo waxay ka dhigan tahay dowladdiyaa la maxkamadeynayo maahan nin tegay oo xilli ka tegay lama calashaan maxkamadeynayo waa inaad ogolaatiin waxaan ayaa la leeyahay okay wadaama ay calshan dowladda un dowlad tahay okay marka saxaabay insha allah hadii laad minahaas ayaan kusoo koobi doonaa hadii laad donald trump waqtigiisa uu iska sii gabaabsaday wixii kasoo baxa marka oo news oo soo baxa insha allah hadii laad waa in la wadaagi doonaa qulooyinka gudaha waddanka maraykanka ku nool lacagtaasaa la filanaya insha allah hadii laadmo laakiin weli lama hubwaayo wax lasoo barboosgareeyay weli maaha laakiin waxaa la ogyahay oo xaqiiqa ah in madaxweynuhu markuu waddanka uu qabsado macnaha maxaa lahay xafiiska u tago oo xafiiska la wareego marka ugu horeysaba inay baarlamaanka soo barboos garayn doonaan ama soo arrange garayn doonaan midda kale hadda la wadaa waxay tahay waxaa laleeyahay hadda donald trump qof waddanka lagu hadlayn kara maaha qof waddanka lagu hadlayn kara maaha qof waxay muujinayaan arrin cabsi aada weyn waxaa laleeyahay xitaa halaga qaaday codeka ama numberka nuclearka halaga qaado waxaa macquula inuu waddamo kale u dambgareeya leeyah qulooyinka baarlamaanku saas ayay ku eedeynayaan oo halaga qaado waxay la shireen xitaa militariga ayay la shireen markaasi waxay leeyihiin halaga qaado ninkan koodhka hayeelnin hadduu amar noocaas insiyo hadda waxaaba soo baxaysaba inuu arrimo kale oo badan ay ka fikirayaan marka arrimuhu waa badan yihiin insha allah hadii ilaad ninkaas waa sii gabaabsaday galbay bay bay un hal yihahdo waxaa macquula marka arrintii aan sheegi rabaana sheegine in xitaa waxaa leeyahay hadda inta meesha laga sii qaado wasiiradii oo magacaabay wasiirar magacaaban ayaa jira oo xilka la wareegi doono oo madaxweynahan cusub leeyahay ayaga lasii la mariyo hearinkii la mariyo ama la dhegeysto waxa ay calshaan qabaan oo dadkan la baaro sidaana lagu ansixiyo oo joe biden loo fududeeyo oo xafiiska 20th January kahorba lagu sii wareejiyo ama waxaa leeyahay lagu sii wareejiyo arrimo badan oo daba socda ayaa jiro marka insha allah hadii laadmo waxay u eg tahay beri dambe adiga dhawaan in war kale usoo bixi doono insha allah hadii laadmo waa in la wadaagi doona hadii laadmo khayr badan ayaa idiin dhaafay saxaabii ha mogaanina ama ha hilmaaminina inaad channelka subscribe gareedaan beelka furataan videos ku share garaysaan laag garaysaan insha allah hadii laadmo khayr badan ayaa idiin dhaafay walaalahayga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.